shimbirba shimbirkiisu la duuraa maanka ku hayo. Ihi qof aan af Soomaaliga aqoon, ma ihi qof aan wax kala garanayn, qof aan samaanta iyo xumaanta aqoon ma ihi. Laakiin waxa ay xakamaynaya damiirkayga anigaba ay xakamaynaya. Shalay dadkan u warramayay berri u warramayo maanta u warramaya sida ay ii dhegaysanayaan markaan aniga iyo qof sooshiyaalka isku qaqabsanno. warragow ma dumarkan ku tusaale qaadanaa sida ay anshaxa saxaafaddu u dhowrayaan cirkaasi dhiig ooyana cirku hadduu dhiig ooyo iyo dhulku isqabsadaana aniga qof ii wax igu sameeyey inaan u soo jawaabo oo idhaahdo hebelow saasaad samaysay ama saasaan samaynaya maxaad saa u tidhi anu saxaafadda shan iyo waxaan ku jira allah yacisak waxay qaadatay go-aanka ay qaataan dadka xikmadaysan waxay qaadatay go-aanka ay qaataan saxafiyiinta sida dhabta ugu ilaaliyo anshaxa saxaafadda waxay qaadatay go-aankii ay qaadan lahaayeen soomaalida intooda wanaagsan waxay qaadatay go-aan constructive ah oo wax dhisaysa oo aanan ahayn destructive qof inta kula soo hadlo si qaldan kula soo hadlo haddii aad u jawaabo waxaa siisay darajo iyo xikmad ayaad siisay oo waxa uu ku dhiiranayaa qof walbo caana inuu sidaa uga hadlo ama sidaa uga sheekeeyo number two anigu qabiil iyo qolatoona meyhi qolana ma qodobkaas wuxuu ahaa qayb ka mid a qodobadii xaglinta iyo weliba ka hadalka england in lagu soo daro kiisaskan keenay ayuu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal meel walbo dunida aad ka joogtaan waqtigii iyo waayuu haydin wacnaan ku soo dhawaada muuqaal cusub oo qiiro leh xasaasina ah muuqaalkeena daawadayaal waxa uu ku saabsan yahay maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada dadka la hadalhayay waxaa ka mid ahayd england show oo ah saxafi soomaaliyeed ama saxafiyad soomaaliyeed oo si aada looga garanayo geyiga soomaalida iyo weliba deegaanada ay soomaalida kaga sugan yihiin caalamka mar baa la lahaa cunug bay hebel u dhashay mar baa la lahaa kiiskaas ayay fara kula jirtaa waxyaabo fara badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada wareegay ayay jawaab waafiya ka bixisay england show haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay jawaabta ay bixisay ma wuxuu ku qotonaa wixii hadalhayntiisa baraha bulshada socotay mise waxay u hadashay si saxafiyad soomaali ahaan ma u jawaabday dadkii arrimahaasi ka hadlayay eeday ma u jeedinayo kuwo kalena ku dambaawayay intaa iyo in kale ayaan la fagurayaa waxaadna daawan doontaan qaabkii ay u hadashay england show iyo waxa uu uga dhigan yahay saxafiyiinta soomaaliyeed insha allah anaa idinla socodsiina idinkuna waa daawanaysa markaan iyadoo dhammaystiran sida hordhacaba aad ku daawateen daawadayaal england show oo aada wada garanaysaan darajada qiimaha iyo xikmadda ay dhanka soomaalidu ku leedahay isla markaana shaqooyinkii ay qaban jirtay ay dad badani aada ugu taxnaayeen ilaa iyo haatanna aada ku taxan yihiin ayaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qaybo ka mid qabsatay kiisas isqabqabsi oo baraha bulshada ka socdo ayay dhinac ka soo gashay qof walba oo kiiskaasi ku qotamayna horey ayuu jawaab u bixiyey laakiin waxa keliya laga war dhowrayo waxay ahayd england show in iyadu ay hadasho afkeedana ay wax weliba ka caddayso way hadashay jawaabna way bixisay laakiin jawaabta ay bixisay iyo qaabkay u hadashay muxuu ahaa intaan anigu idinkaga sheekeen iyada ayaa bilaabi doonto arrinta kale ee aan rabo inaan ku daro ee ka hadlo horta bini-aadanku wanaagga ma jeclaa bini-aadanku xumaan inay raadiyaan mooyaane dhinaca wanaagga ma jeclaa qofku siduu arrinta u wado qofkii ka duwa ee yidhaahdaa waan turjumayaayo wixii baan inta xun keenayaa kaas horta ilaahay bay u taallaa isagii ilaahay bay u taallaa aniga wax ii yaalla maaha laakiin anigu karaankayga anigoo aan qof u joojinayn anigoo aan qof weji kaga rabin wixii aan qaban karo horta anigu waa qabanayaa waa number one number two anigu qabiil iyo qolatoona meyhi qolana ma qodobkaas wuxuu ahaa qayb ka mid a qodobadii xaglinta iyo weliba ka hadalka england in lagu soo daro kiisaskan keenay ayuu ahaa waxayna dad badan isdhahayeen waxay uga jawaabi doontaa qabiilkeeda inay sheegato ama inay qabiilkeeda ku faanto ama qof qabiilkeeda ah in ay markaasi garbiso oo ay siiso libinta laakiin jawaabtaasi waxay noqonaysaa mid ku filan inta dareeya ka hadalka qabyaaladda iyo qurunka bal england intaa maxaa noogu sii daraysaa qabiil lamayhi
وطن كان وحن دونيا انتا نولا هاي حسول كي حبال كسر رأيو إنا ماش كستو او انتغو انغو إغلان ليلي يهي انتغو انغو ليلي يهي اوكي إغلان يسردو إنا انتغان ربا انتي آن وناك سمين كرنو واس سمين ايا سيدة يوهان ليس وسيدة كولان اي جعلستين سببتو اه اديوني داوان ايو مدن باكو وجرت هديات كسماية تكتو إن لغاسو دوين وايو او لغو يرادو dad hebel ayuu u dhashay markii uu baraha bulshada ka hadlayayna sidaas ay ugu hadlayay soo soo dhawayn kuma aha kismaayo mise in bay dhabaha laga soo dhawaynaa ayaa jeceshahay mise garow in lagu yiraahdo qofkan wuxuu ahaa qof qabyaaladiista ah haddii aad mar qabiil la gasho qaybahaaga dambe ama aad marjic ka dhigato kaadalkiisa litacaarafu waay saxu in la ysku garta ayaa loogu talagalay laakiin in laysku dagaalo oo laysku caayo ma ahayn waxay tiri meel walbo aan aado waxaan rabaa in iyadoo iglan leeyahay soo dhowo in la yidhaahdo sababtu maxay tahay sababtu waa qabiilka maha laba aniga reer beedhowo waa dadkayga kismaayo waa dadkayga garow waa dadkayga jawhar waa dadkayga muqdisho waa dadkayga sidaa bay ula jeedaa hadal xigmadaysan waxay igu daray intaa iglanay intaa anigu in ka badan in qalbigaaga wix ku jiro oo wanaag aad sheegto ayaan ka jeclahay ee iisii oo sheekada haddii cirkaasi dhiig ooyana cirku hadduu dhiig ooyo iyo dhulku isqabsadaana aniga qof wax igu sameeyey inaan u soo jawaabo oo idhaahdo hebelow saasaad samaysay ana saasaan samaynayaa maxaa saa u tidhi anu saxaafada shan iyo waxaan ku jira الله يعزك وحي قادتي قوانك أي قاتان دادك حكمليسا وحي قادتي قوانك أي قاتان صحفيين تسيدة نبتا وإلى ليو أنشح صحافة وحي قادتي قوانك أي قادان لهايين صومالي دا انتو دو ونكسن وحي قادتي قوان كونستركتيفا أو واحد سيسا أو آن هاين استركتيف qof inta kusoo kula soo hadlo si qaldan kula soo hadlo haddii aad u jawaabdo waxaa siisay darajo iyo xikmad ayaad siisay oo waxa uu ku dhiiranayaa qof walbo caana inuu sidaa uga hadlo ama sidaa uga sheekeeyo haddii laga aamusi lahaa oo iglantalada ama niyadeeda waxa hadda ku jiro ay dadka dhan wada qaadan lahayn waxaa la weyn lahaa qof qof inta cayo kii sii ballaarto la sii kuwinkina wuxuu ku socdaa sidaas ilaa iyo wuxuu tagayaa heer meel aan waxba laga qaban karin bal saxaafadda inta ay ku jirto iyo waxa ay adeegsanayso xikmada ah anshaxa saxaafadda halka uu kaga jiro ayay markaa nooga sheekeynaysaa iglanshow labiyo tobankaa eed iyo dhaliil midna maa waayeen labiyo tobankaa sanoma dad uunba halkaa tafta iga lushay weligeyna dib umaan eegin oo maan odhan hebelow maxaad waxaas ii tidhi twalifyeris ayay saxaafadda ku jirtay qofka marka uu saxaafi yahay marka uu yahay siyaasi labadaba waxa uu helaa eed iyo ammaan dad ayaa si saxan qofka u eedo oo wax uu ku qaldan yahay ku eedo dadna qof saxan ayay eedaan oo waxa ay rabaan hadalkii saxnaa uu qofkaasi ku hadlay inay eed ka dhigaan adigu mar walba ma weyneysid in lagu soo dhaliilo ama dadkaasoo horjeeda ay ka dabanlushaan laakiin adeegso xikmadaada iyo akhligaada adeegso darajadaada adeegso mansabka aad joogtid casharadii aad ka soo baratay markii aad yarayd laakiin haddii aad meesha daaqadda ka soo gasho cilmigii aadan hayn waxaad noqonaysaa in qofkii ama shimbirtii qaylisaba jawaabteeda aad siiso shimbirba shimbirkiisuu la duuraa maanka ku haya markaad hadlaysana sidaa u hadal shimbirba shimbirkiisuu la duuraa haddii wax walba ay ahaan lahaayeen wax isku qasan shimbiradoo dhan ayaa hal meel ku wada duuli lahaa maya nooc walba noociisuu la duulaa iisii kaxay walaashiya iglanayd haddana cirku hadduu dhiig ooyo inaan qof furta usoo jawaab hayga sugan inaan wanaag iyo sharaf ku dhexgalo mooyaane hadduu cirkaasi dhiig ooyo wallaahi oo billaahi oo tallaahi horena igamay dhicin maantana igamay dhicin talabaad
ما هي قف عن أفسومالي أقون ما هي قف عن وحكلا جرنا قف عن سمانتي يحمانته أقون ما هي لكن واحد يحكم الحكمين يا دمير كي يعني جب الحكمين يا شال يدك كانوا ورمي بري ورمي مانته ورمي يا سيدا إيد جاي سنة يعني مر كان أنا كي قف صوش يا لك إسكو قف صنع وأمر كي اللباب وأمر كي اللباب أنا وصعبتهم وحاي تري دمير كي يعلني وصح دمير كي يعلني دين تي يعلني ضد نماذ يعلني عن شح الصحافة ده قيب تكتها يعلني هدي يلا يقف كله يصح حاجته ما أنت أنا براه برشل اللوده حركه وحنو ما يدمير كي سمع دي أخلاق دي عن شح يوحي يذل أيام ماي وخذك أقومي إنسان إلا جرب خفك الصحافية إن أوقاته أو مرور بكل جال وماش اللوجة بعيا والرجل مضمر كان كنت صار خالنا سيدا أنشح الصحافة دوريان مسيانا ونا لأن كنا يان كدورنا وعشرة ديسة حكمة ديسة يوناك ديسة يان كأجنا خوف براه بيشد كهلا أو عن سمانتي حمانتي كلا سهري كرين ملحن ولو يجران كويس كويك أو مشتبهات ليرادو أو ضدكو بدنكي عن كلا جرنين لكن هدنا وانا قوات اركيسا مرولي بوحو ياهي حمانتنا وامد نفسد هذا الحق حق تا كوشك القرية كويرا هذا الصحف وحنا مغلب ياهي اقلبوها لا ديك سدوية ياه وكا هيا اقلاني وركا قاد يقوس على ايسي كحي مر كان قوغالي سنو ارضو حصاد تري وحصاد تري مايا انو تامدون ايو انو مستقبل بانوطنك كرابا أنا أقول إنان ما أنت لكان شو هو هرق ومرة ربع أنا وحرب إنان باقرون حنديك كينين أنا وحرب قف قصتو حرد إنه ولالك وحيي لي هاي هرنا أنا قص عضار أرض طيدة صحبة هي وطارس هن إجسوا بيننا أدونك هدو إسحراء بين هديدوك أويو عرب كيجا هرنا أقومان توابين ما أنت أنا والله أو بالله أو طلله بنا نقول توابين وحي وناجي وحي ماشي ذا وماشي ذا وحي قرد الرؤيو قد فنا إيه صعدنا وين بيسك صعدنا والسوشيال ميديا بقف شوقة إيه راه ضوا اللي نبت قلنا يا أيام بيسك يربا مركا وحاس إنك طول بانو لا يهاي طول قادنا بانو لا يهاي هنا يجي السوقيننا إنن إسلام يا رئيس الله أنا يدك عام وإسكو دك عام أورم إنن أنا يجي إسلام يا رئيس الله هاي السوقين الله يعزك ورياضة دميسي وحي هري أو عن هل كان كشيء جي مجرى لكن علمي هلا جودي جي عقلي كاشو عقلي كاشو هلا لذا هدي عن شرحه وحي نقطني سفري مئات وفرب بدن أو ضد بدن وقصي لكن يدو بس إذا سبب تواضح أم بعاني أنا وهاليا رولا لو هدي علمي اللي جودي عقلي كاشو رولا لو هدي الصحافة هي أنشح الصحافة دي الصبرة تيجي وداقة ده أنا كسر جاني الصحافة ده الصحافة ده أنشح سيلالي صوبته سمعت هذا أي بري وحول الميسا ورولا لو خبيل أنا وحبك وجلن أو وحبك وترين أو أنت عناشك وعاونكين ورولا لو ضدك هو جرعا أو ضد درادي هو عين إجلن وحيدوك تهودن برواق صورنا وحول بوي أو داينة هشوع وهو اللي بنا ويس ما يسنكرتا لكن دمير كذا مجدًا صحافتي أي لغية تواصلنا كسر جرتي مجدًا دين تهدي الدنيا ماذا يدنا مجدًا أنا وورد إنكم الدالينية هدي عقل ليه ذهاي عقل جابون الشقيه إجلن شو سفي عن وعش هذا الكذا حكم لها طبعًا ككبدًا أي أديك ستينا أديك سو إن شاء الله مخال كان يتايم كسر جوجمين يا دي من تين من العين برامش نوع ما كلو كل مدونه سمي سمي سلامة إجلنا وما حسنتهاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ.